كاس وهي هدفك وقدس يا جيسي نمديسو إن المر والبع هدفك توصل أو أذك إن أتكدرت ملك فضل آخر دم يا جيسي إن تسأل أي سينية تسألوني كي يشكوني كواتشالي نسيو دحقليو نيكان لورتي إحسان مالك لورنشري با وقتي يسي dad badan ba aruur badan ba dhiman jirtay halkii ilmihi halkii ilmaahaba tobankii ilmaahaba mid ba dhinta markaas la waayo aruurta maarta shan jirka ah iyo wixii ka yar tobankii ilmood mid ba dhimanaya shan jir iyo wax ka yar wuu fakaray oo fakaray oo la baaray markaas waxa loo ogaaday jeermis inay qaadaan oo aruurta jeermiskaas oo dila wuxuu soo saaray leaf boyda soo saabuuti oran jiray soomaali waa laga helaa leaf boy oo yar xataa waa arki jiray saabuuntaas oo soo saaray markaas caruurti gacmaha soo raaca markaasaa dhimashadii yaraatay dhimashadii daawo loo helay micnuhu waxa weeye markuu arko ummaddiisii oo tegaysa hadaf buu yeeshay wuxuu yidhi waa inaan ka jibo keenaa waa inaan ka gool gaaraa arrinta waxa kan dhimashada tan caruurta badinaysa si uu fakarayo u baariyo u daraasinayo markuu ogaadayna daas taasu soo saaray oo ku bixiyay maaragta dhaqaale iyo maskax iyo cilmi intaba arrin baa kugu dhalanaysa hadaf baa kaaga samaysmaya hadaf markaas yimid iyo hadaf dheer iyo mid dhow iyo mid dhex intaba next marka haddii arrin dhib badan la kulantid waxaad u aragtay arrinta dhib badan fursad u arag fursado u arag aad ku kori kartid ma aha inaad u aragtid ama ka aragtid ama u aragtid khatar inaad u aragtid sababtoo ah noloshu sahal mar kasta ma aha marmar badan baynu sahal ahayn waa inaad maaragtaa la jaanqaadaa degtaa walwalin walbahaarin madaxu ku xanuunin markaad arrin kulul ama dhib badan aad la kulanto waa in tiraahdaa waxbaan ka baranayaa waan korayaa waxaana koriyadeyduna ka mid ah in challenges ama amriba dhib badan laakiin waa inaan u arkaa fursado u arkaa next marka waxaa leeyahay choosing the hard right over the easy wrong tii haddaan aan sheegayna weeyo waa inaad doorataa arrinta adag oo saxa ah oo ka doorataa arrinta fudud oo khaladka ah marka waxa weeye weligaana waxa weeyaan baa leeyahay maadaama hadaf saxa aad wadato haysato waa inaadan mar walba ku qancin raalina ka noqon runta qaar ka mida waxaan leeyahay 150 baa run ku siinaya half truth runtii baan qaar helaya markaas daraadeed waa inaa isdhiibaa maya waa in aad runta markii aad raadiso oo hesho taas waa inay mid noqotaa midda ku hogaaminaysa wax kaloo ku hogaaminaya lama arko runtaas iyo xaqiiqadaasa ku hogaaminaysa dabcan marba is oran kartaa anigaa saxa ama kooxdii saxa marba is oran kartaa wixii soo harana waa khalad taas maaha waa wax waxa weeyaan laga baaraandegay laga fakaray la daraaseeyey weeye oo inta badan xataa dadku marmar qaar kusuu raaceen haddayna juhdi gaara ahayn ama wax gaara oo isagoo qofkaas ku kooban ama kooxdaas ku kooban haddayna ahayn waxa weeyaan wuxuu u bandhigayaa cilmi iyo caqli intaba baaritaan buu isugu darayaa ilaa la xaqiiqeeyay arrintaas ay caddaato runnimadeeda iyo saxnimadeeda intuba waxaa laga yaabaa habeenna inaad soo jeedo yaa habeenkii soo jeedo gacanta taag haddaad soo jeedi jirta habeenno badan maxaa u soo jeeday waa hudadii kuu diiday soo ma garan waa inaad maaragta hadaf weyn markaad leedahay oo rabta hadalkaas inaad guul ka gaartid waa inuu marmarka qaarkood waqti badan ku bixisaa habeenno badan ku soo jeeda dadka oo jiifa waad garanaysaan salaatuleil baa habeenkii loo kacaa dadkii saalixiintii walwanaagsanaa habeen barkii uu kacayaa wanaasu niyaam dadkii hurubdi uu kacayaa muxuu u kacayaa ilaah buu leeyahay waqtigaas waa waqti ugu fiican oo lala xaajoodo oo la baryo oo maaragtaa la weheshado oo lagu fakaro dad baa maaragta waqtiyadaas waxay samayn jireen qori jiray wax qori jiray suxuurta ka bilaabi jiray ilaa salaada subax laga gaariyo salaada ku tukan jiray
وقتigas day qori jireen fakari jireen fakarkeedu ma meel si aan gaari jireen marka waxa weeyaan qofka hadaf kale weeyo qofka hurdada ka taga hurdada yaraysta laakiin qofkii kale iska naso marna seexo marna madadaalo oo saaxibada iska madadaalo saacad badan ku bixin waxaana waa hadaf weey meel heed weey next marka marka the light of great leadership wax ku noqotay mid ba ka boodo bi ha the light of great fasaxanta kama slide ka the light of great leadership and waxa weeyaan bulayay iftiinka ama ilayska ama nalka ee hoggaaminta wanaagsan hoggaaminta sare waxay ka adkaanaysaa gudcurka hoggaaminta xun hoggaaminta fiicnayd waxaa laga dhigay iftiin baa laga dhigay hoggaamintii liitana waxaa laga dhigay mugdi baa laga dhigay iftiinku mugdiga waa ka adag yahay soo ma aha haddaan nalka daaro ama laydhka waxa uu taqaaniin haddaan daaro laydhka daaro ama nalka daaro qolka waa mugdi ah soo wax walba arki mayo ha waxa uu arkayaa gudoorki baan ka baxay ka waran hoggaamintii hadday lay tahay hadday tahay maxaa nalkaas tahay oo nalkii kolkaas shido aad arkaysid baa liirish waa maxay wixii khaldanaayo oo dhan baad arkaysaa oo hoggaaminta xun ay keento dhan baa arkaysaa waxaa la yidhi hope of the future mustaqbalka rajada aad ka leedahay waa inay ka adkaataa baqdinta aad ka baqayso xaaladda aad ku sugan tahay hadda soomaaliya iyo say ku sugan tahay qof kasta waa ka baqayaa muxuu ka baqayaa amay wax qarxaan amay wax dhib yimaadaa amay mashaakil timaadaa ama maaragtay xasilooni laga baxaa amniga muu faraha ka baxaa ama baqdintaas hadda haysata waa in rajada aad rajaynayna ilaahay subxaanahu watacaala ay ka xoog badataa taa micnaheedu maa inaad isdhigatid ama iska fariisatid ama waxba qaban waa inaad fakartaa oo ku fakaraysaa saad waxu qaban lahayd hob adoole oo rajo weyn leh wuxuu midda saddexaad leedahay afinta afinayso qofkii maaragtaa qofkii wax lagu sameeyey qofkii la dulmiyey afinta uu afinayo kii dulmiyey waa inay ka afinta qofka la dulmiyey uu cafiyo waa inay ka adkaataa qofkii wax dulmiyey inkiraada uu inkirayo qof baa wax dulmiyey wuu inkirayaa ma samayn saas weeye xaggay ka baxday qofkii la dulmiyey waa ogyahay dulmigii la dulmiyey laakiin afintiisa ka xoog badinaysa inkiraadii qofkii wax dulmiyey walaalnimada jacaylka walaalnimadu waa inay ka xoog badataa oo ka adkaataa ee nacaybka qabyaaladda next haddaba marka xiriirka ka dhexeeya waxaan ka hadlaynay hoggaaminta iyo qasdigu hoggaamihu waa inuu qasdi leeyahay qasdigaas baa la yidhi waxaa ku xiran oo isku xiran yihiin xiriirka ka dhexeeya geesinimada waxaa jira geesinimo maalan qofka jirkiisa ah physical courage waxa la yidhaahdo oo ah qofku inuuna ka biqin waxa jira oo uu jirkiisa iyo nafta u huro waa geesinimadii jirka maarata isku biimay moral courage baa jirta oo waa geesinimada uu geesi ku yahay akhlaaqda xun markay timaado inuu akhlaaq wanaagsan ku bedelo oo bulshada ka timaado waa geesinimada muxuu ahaa nafta oo maaragtaa gudihiisa qofka ku jirta oo maaragtaa markuu muxuu ahaa uuna dareemayo inuuna dareemaynin muxuu ahaa diidayo dulliga iyo muxuu ahaa iyo inuu maalan kufoo dhaco ama guuleysan waayo fashilmo waxyaabaha gudihiisa ku jira inuu ka qaalib noqdo weeyaan hadafkiisii say ugu shaqayso waa geesinimada hadafka u shaqaynaysa next haddaba aan fiirino marka furayaashan akhlaaqda qofka geesiga lagu yaqaano qofku wuxuu dooranayaa waxa uu samaynayo isagoo aan la khasbin ama la dirin ama la bajin wuu samaynayaa wixii uu maarata samayn lahaa waa wixii wanaagsan akhlaaq wanaagsana waan arki doonaa sifooyin aan ka hadli doono oo shan ah oo ku saabsan karakterka ama akhlaaqda hoggaamiyaha
geesinimadu waa soo galaysa waan arki doonaa waxa weeyaan geesinimadu waxa weeya inuu qofku isku dayayo oo hawl uu waday ka jiba keenayo guulka gaarayo isagoo u bareeraya marmarkaa khatar iyo dhib u dabareeraya shaksiyan ku dhacda waxa weeyaan geesinimadu laga rabo hogaamiyuhu waa inuu raadinayaa mar walba sifooyinka ugu fiican dadka wanaagsan hadafka wanaagsan leh waa inuu raadinayaa la shaqaynayaa higsanayaa raacayaa intaba waa sifooyinka geesinimadu tusaadii inuusan ka baqin oo dhihin ninka kan iyo waxaan waa wanaagsan yihiin waana isjahilaan waxaan in la qabto laakiin ma rabo in dhibi wax soo gaaraan inuu dhahayn next hadaba su-aalahan isweydiinno su-aalahan isweydii adugu su-aasha hore waxa weeye waa goorma wixii lasoo dhaafay marka aad arrin fudud dooratay oo khalada ka dooratay arrin adag oo saxa bal isweydii su-aashaas hadday dhacday su-aasha qaado haddaa aragtay masawiro hadhowna maarataa ku feker oo keliga hataa isweydii mar aan la kulmay arrin fudud laakiin aan sax ahayn inaan doorto iyo arrin adag laakiin saxa goormay ahayd hadday taasi dhacdayna tee bay ahayd midii aan doortay oo aan tii fududayd ka doortay tee bay ahayd see bay u ekayd maxay ahayd isweydiisid haddii mathalan aad dooratay arrin fudud oo khalada iyo arrin saxa oo adag markaad la kulantay haddaad tii adkayd oo saxa ahayd dooratay maxay reebtay oo raad ah ama saameyn intee la-eg bay gaarsiisay ku gaarsiisay adigii ama dadkii kale ma jirtaa mar aad arrin saxa oo laakiin adag aad la kulantay laakiin aadan ku dhiiran inaad samayso oo dib u dhigtay dib u dhig kugu dhacay u kaadi iska sug kugu dhacay ma jirtaa isweydii next tan shanaad waa maxay xiriirka ka dhexeeya wax adag wax inaad samaysid wax adag oo maaragtaa saxa iyo wax fudud oo khalad ah ama personalitygaaga adiga inaad samayso wax saxa oo adag iyo adiga shaksiyada waxa ka dhexeeya iyo hadafkaaga waxa ka dhexeeya hogaanimadaada waxa ka dhexeeya bal isweydii su-aashaas midda lixaad oo ugu dambeysana waxa weeye waxyaalaha adag oo saxa ah ma ka carartaa mase kuu suurtoodaa inaad samaysid khatar la-aan ma dhacdaa ma dhacdaa inaad khaladkii u bareertid oo aadid sidii wixii sax ahaa aad u samaysid intaas ayaan ku soo koobayaa waxaan filaba inay dhammaadeen next inay dhammaadeen baan filaya kuwa kan ha waa ku daraynaa pursuing happiness waa labadii isfeer dhigayaa kii shaygii fududaa oo laga yaabo inuuna khalad ahayn ama khalad maa laakin waa shay iska fudud midkaanna waa shay adag laakiin faa'iido badan yacni faa'iidada markaas isku fiirinaysaa haddii laba shay aad la kulanto mid dhib weyn iyo mid dhib yar ka dhibka yar dooro haddaa labada dhib keenaya hadday yihiin laba shay oo saxa oo aadan wada samayn karin saxna weyn yahay saxna yar yahay saxa weyn dooro haddii aadan samayn karin mathalan khalad iyo sax kuu silmaan kee maaragtaa samayn kartaa oo fudud marmarka qaarkood waa laba sax weeye ama laba khalad weeye khaladka weyn baa ka tegaysa laba saxa weyn samaynaysa waaaysa duruufaha iyo waxyaala marmar waxaa jirta shay wanaagsan oo adag samayntiisu inay kugu qaadato waqti xoogaa dheer oo diyaargarow kaaga baahantay waa soo marnay diyaargarowga iyo diyaargarow la-aanta hogaamiyaha mararka qaarkood happinesska farax markaad raadinaysay
waxa weeyaan waxaad ku faraxsantahay xaaladaada hadeer baad ku faraxsantahay laakiin markaad maaragtay hadafkaagii aad raacaysid ama hadaf wax ka hogaaminaysid waxa weeyaan waxaad isku daraysaa wixii lasoo dhaafay waxa hadda taagan iyo mustaqbalka waxa soo socda inta waxaas dhan baa isku wada qabanaysaa jidkaas baana raacaysaa hogaaminta next faraxa inaad farax isaga noolaatid waxa weeye marmarka qaarkood about achieving momentary happiness waxbaad samaynaysaa markaasa farax baa kaaga sii kordhaya dhinacaan kalena waxa weeye point is the way to the long term fulfillment kana waxa weeye mustaqbalka fog iyo wixii aad samayn lahayd oo ku guulaysan lahayd jidkaas buu ku fududaynaya dhinaca happinesska waxa weeye it's hard to maintain over an extended period of time shayga kan waa shay fiican laakiin muddo yar oo gaaban baad wadi kartaa midkan kalena waxa weeye jidkii wuu kuu falayaa isbeddel weyn buna ku gaarsiinaya next shayga faraxa markaa isaga nooshahay dhinaheedu waxa weeye waxaad rabtid iyo waxaad u baahan tahay waxyaabahaas aad maaragta helaysaa adoo maaratay isticmaalaya maalan dadkaad ka helaysid ama dhaqaale ha noqdo aad maaratay isticmaalaysid meeshan kalena waxa weeye waxaad soo saaraysaa waxa ugu wanaagsan oo kugu jira waxayna xooga saaraysaa adeega u adeegaysid ee ummaddaadii dalkaagi iyo dadkaagi u adeegaysid buu kugu bixinayaa next aha waa daahday ha waa su-aalihii ugu dambeeyey su-aalahan hadaba isweydiino ha su-aalahan aa isweydiino hadaba jawaabahoodii waxa weeye what are some of the most meaningful moments in your life noloshii ku soo martay noloshaada meeshii waxyaalihii qiimaha weyn kuu sameeyey maxay ahaayeen micnaha weyn kuu sameeyey labo xaaladahaas aad soo martay waxay kaaga baahdeen inaad ama dib u dhigtid ama si khaldanba khaldisqaldaba aad u isticmaashid adoo doonaya maaragtaa inaad maaragtaa farax doonaya ku faraxsanaatid muxuu ahaa adoo si aad u abuurtid wax micnala kuu abuurtid ama dib u dhigtid amaba bedeshidba maxay ahaayeen where do you find yourself on the priority of pleasure vulnerability purpose life maxay ahaayeen waxbaa iga gudba dhinaca midigtaa masawirka ma iga qaadi kartaa masawirka iga saaran wuxuu iga gudban yahay muxuu ahaa wuxuu iga gudban yahay xuruufti qaar kalimaadku iga gudban yahay dhinaca midigtaa mase lama saari karo dhinaca midigtaa masawir ka soo baxeen masawirka haddaa waxyar iga dulfisid hadda ka fiican weli laakiin waa weli waa waxaojisug marka waxa weeye which of these moments required you to delay or forfeit being happy to create meaningful waa maxay waxyaabo mathalan aad dib u dhigaysid amaba si khaldan u isticmaalaysid si aad u faraxsanaatid adoo wixii muhimka ahaa ka cagajiidaya ama iska indha tiraya ama diidaya where do you find yourself on the priority of pleasure versus a purposeful life waa maxay buu leeyahay goormaad maaragtaa hormarisaa ama priority siisaa naanta kuwaad siisaa waxaad ku faraxsan tahay waxaad ku faraxsan tahay iyo oy ka soo horjeedaan noloshaada hadafkeedii where do you most need to lead from the purpose hadafkaagaase hogaamintiisa xaggee baad ka bilowdaa si u wadaa waa hamalayaa wasalaamu calaykum wuxuu ku dhammaaday.